محاي تاهي سببتا او اوغان نقضي ودن کا مرأيكان كو دولو توسكي او كسامين لها مغالا دا بربرا اي حارون تا قبل کا ساحل محاي نوكو اوغان کرنا شخصيات کا كشاقية ينا ناي سورتا قلين دعضادان او سومالي لان سمعاد وينو سوچيد لهي فريسين كي عيدان اي او كدونا اي اسلام مغالا دا بربرا مرأيكان كوميو اساقانا كاللابان ايا محوية هاي قرشة سياسة ديت كاللوغة سوهر جيدو جريتان كا ايو هرو مركز سومالي لان ايلا اي حد سي صعدا وربحين تيننا اي اي ندبولك كغرغ اينا او جيدو ينكا مريكان كو اغلا ابتاك دولتوسكي ملتيري او كاسمين لها سومالي لان قرشة دادال ايو جهدي وين اي حكومة دا مدح وين بيحي سو قليسي ايو كويمي وضشاقين مدح بنانين اللي يشو مريكان كو سومالي لان حسيه شيء واحد شري شخصيات أرين تاسي أنكر لي هين كان مدى سياسيين تصومالي ذا قواسي أو إلى أي حد سي ودا قرشيال كدنا دد الله إسكبر برصعده أي سومالي لان يعيد كستو كسو هرتش دا أي كجتر تميين جيس كأفريكا قواسي أو كوادنا سيدا سومالي لان هرمر لا طابن كرو وجاري لهيت سياسة أريمه هدبدا يسيدا أكله iyo dhinaca kale oo doonaya sidii midnimada iyo wada jirka Soomaaliland loo kala dhantaali lahaa warkan Mareykanka uu kaga laabtay dhoolatuska uu ka sameeyay magaalada Birbiro oo ah mid aan shacabka Soomaaliland ka farxin ayaa waxa uu ka shidaal qaadanayaa laba arimood oo aynu warbixinteena ku falqeynayno haddii uu qabsoomi lahaa dhoolatuskani kana dhaco magaalada Birbiro ee xarunta gobolka Saaxil Soomaaliland waxa uu soo jiidi lahaa sumcad iyo sidoo oo kale chaaniskeeda aqoonsiga ee ay 32 sanadood u soo xusul duubaysay oo soo dhawaada iyadoo arintaasii laga soo horjeedo Soomaaliyana aanay ka marnayn hase yeeshee si toos ah aanay u muuqan ay tahay siyaasada daah dabadiisa ayaa waxa qorshahaasi si weyn uga qayb qaatay dawladda shisheeye iyo siyaasiyiin waafi ku noqon waayay siyaasada Soomaaliya oo looga guuleystay waxaan ku ka madaxweynihii talada Soomaaliya laga ciidiyay iyo xulufadiisa kaasi oo si weyn ugu xusul duubayay deganaanshaha iyo xasiloonida Soomaaliland ka jira inuu meesha ka baxo ugu dambeyntii markay wax waliba isla soo dhawaadeen waddanka Mareykanka waxa uu doortay inuu magaalada Birbiro ee xarunta gobolka Saaxil dhoolatus military ka sameeyo 15 bishan inuu ku gudo jirno hase yeeshee waxa bilaabantay deganaansha la'aanta iyo qalalaasaha bariga Soomaaliland ka jira gaar ahaan magaalada Laascaano halkaasi oo ay qorshaha ka fulinayaan siyaasiyiinta aynu sheegnay iyo dawladda shisheeye oo ay iskarabsanayaan waddanka Mareykanka ayaa 2023 bisha labaad waxa uu u diray diyaarado soo kormeera xaaladda magaalada Laascaano hase yeeshee waxa uu la muuqan weeyday mid lagu sameyn karo dhoolatus magaalada Birbiro ee xarunta gobolka Saaxil maadaama oo deganaansha la'aan ay halka ka jirto labada qodob ee uu salka ku hayo ujeedkani ayaa ah si aanay Soomaaliland aqoonsi u helin iyo midnimada iyo wada jirka dalahaaneed inuu meesha ka baxo taasina waxa ka wada shaqeynaya dawladda shisheeye iyo siyaasiyiinta aynu soo sheegnay waqtigan xaadirka ana dadaalkoodii uu socdaa hase yeeshee xukuumadda Soomaaliland ayaa iyaduna dhinaceeda ka wada dadaalo badan oo ay ku samatay bixinayso dalka iyo dadka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك أبك الذهب شيل سيات سي فضول لعقو قدرتو مركا أدلا سودك تو أبليكيشن كذهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشير وغور ريا إياد لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضاي ديها جمالية ديت